Dawladda Shiinaha ayaa muwaadiniinteeda dalxiiska ku taga Mareykanka uga digtay safarka ay ku tagayaan dalkaasi inay aad uga taxadiraan maadaama ay khatar amni ka soo wajihi karto. Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Shiinaha ayaa muwaadiniinta Shiinaha uga digtay khatar uga iman karta falalka ay ka midka yihiin tuugnimada iyo dilalka aan loo meel dayin ee Mareykanka ka dhaca loona adeegsado hubka sharci darrada ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha ayaa sidoo kale sheegtay in hay'adaha sharciga ee Mareykanku ay muwaadiniinta Shiinaha u geystaan xadgudubyo. Arrintan ayaa kusoo beegmay mise xilli uu Mareykanka iyo Shiinaha uu ka dhex taagan yahay dagaalka ganacsiga. Mareykanka ayaa bishii May cashuur dheeraada ku soo rogay maciishadaha Shiinaha uu soo saaray ee loo iibgeeyo Mareykanka, iyadoo si gaara xayiraad ugu soo rogtay shirkadda isgaarsiinta ugu weyn Shiinaha Hawaii. Mareykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyay inuu isdhaafsiga ganacsiga sannado badan ay cadaalad ka ahayn, iyadoo weliba shirkadda Hawaii ku eedeysay inay halis ku tahay amniga dalka Mareykanka. Shiinaha oo eedeymahaasi Washington u soo jeedisay diiday ayaa Mareykanka ku eedeeyay inuu doonayo inuu mijaxaabiyo kobaca dhaqaale ee Shiinuhu ku tallaabsaday. Waqtiyadan dambe labada dal ee ugu muruqaweyn dhaqaalaha dunida ayaa u muuqday inay ku dhow yihiin inay gaadhaan heshiis, waxaana labada dhinac u socda wadahadallo ay xal ugu raadinayaan khilaafka u dhexeeya. Maamulka Donald Trump wuxuu Shiinaha ku eedeeyay ballamaha ay gasho inay ka soo baxeen, wuxuuna Mareykanka oo alaabada Shiinaha ee Mareykanka loo soo dhoofiyo ku soo rogay cashuur dheeraada oo gaadhaysa $200 bilyan. Shirkadda Hawaii ee Shiinaha laga leeyahay wuxuu Mareykanka ku daray liiska shirkadaha uu Mareykanku ganacsiga aanu la sameyn karin ilaa ay samaystaan liiska sharci, iyadoo aan ilaa hadda la garanayn qorshooda wadahadal ee xiga. Hadda madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inay kulmaan inta uu socdo shirka madaxda G20 ee dhacaya 7 bishan Juun.